السلام عليكم أصحابتي كسو دواada channelkayga Amenabeauty adduunka meel kasta ka joogtiin waan ii salaamay koogina ani balaabin waxa halkan ku haasto maxaa la meesha gadiidka taawada subscribe channelkayga da ku cusubta markuu ugu horeeyay hadaa taa kusoo booqatay channelkayga subscribe-ka iyo gambaleelka sida video ka saan usoo geli qof ugu horeeya sida ugu naqata kugu soo dhaco inta maxaan ku hayaa cunto inaba caadi ahaynin beebiguna ii jiifo aan maxaan jeclaaday quraaca isoo weydis abaayalaha isoo weydiin naaska caanaha badiyaayo aamina noo soo sameey sida u sameeysana tus waa kana waani sameey step by step arkaysan video sida u sameeyayo hadaa tahay dumar iscaateeyayso ama rag iscaateeyayo cuntadan oo ku anfacaya adigoo iscaateeyis ama naaska daarta caanina ku badiyo lamadoodba marka step by step anigoo ni tusa sida u sameysalayo ka arkaysin ila si socda ayaamada aniga mashquulay sida ii soo weydiisteen Amina maxaa la quraaca marka cunuga Nuujis quraaca cunaysa noo soo sameeyay qadada cunaysa oo raashimaan ishaga naaska caanaha geliyaa soo aniga mashquulay hadda JabiibaZ no ii jiifo aan waxaan jeclahay inaan ii soo beeso subaxnimo aqabnaa codkayga daasaan ka dareemaysin inta maxaan ku haystaa final seedaan ku haystaa kuman inaan dhaho malay af Soomaali ma aqaan Soomaali wax lagu dhaho final seed maxaa la shaahiya rawana ka samaysto naaska caano badan oo geliya asxaabta inta maxaan ku haystaa boorish aan ku haystaa ma boorish oatmeal mashaari sida u kasaysiin so waa boorish waa halkaas maxaan ku haystaa strawberry aan ku haystaa inta maxaan ku haystaa malab halkan maxaan ku haystaa maxaa lahaa jalmadaan aan ku haystaa oo markasta oon ka cabi doono waan raacsi because maxaa lahaye seedkan aan ku samaystaa halkan maxaan ku haystaa asxaabteedii qarfo aan ku haystaa sidaa ujeedin waa qarfo marka maxaan sameeyayaa boorishkayga sidaan u samaysanayaan i tusayaa dhinaca oo dibka ah dhinacaasaan u sigaleynaa ila sii socda walaalahayga okay dibkan aan daartay maxaan kusoo shoolayaa galaas biyo aan kusoo shubtay maxaa la biyaha soo karkaraya waxaas dhan la suugaayo asxaabteedii boorishka wuxuu ku xiran tahay qaado qiyaaskaas samaysleysa ku xiran tahay ana ilmihayga dabeelo cunaan marka maxaa lahaye lamaan sameeyaa lama oo maxaa la baakadaan makriifka ku samaysan kartaa laakiin ani makriifka ma ku jeclay waxaan jeclahay dibka si fiican inuu karsoomaan jeclahay si fiican u kariyaan jeclahay because makriifka haddaan geliyo muxuu noqolaa saaca malo noqolaa mana dareemaysi maxaa lahaye boorishka soo ninkasta boorishkiisi si u samaysaa haddaa rabta caano waa ku darsan kartaa laakiin ani biyaan ku samaysalaa wax yar biyaan ku daraa waxaan jeclaa si fiican u karsado wax yaraan ku daraa haddaa jeceshaa adi sokor ku darso ani sokor ma ku darsanaay qarfada macaan oo ka dhigaa boorishka iyo wax yar malab strawberry aan ku darsadowaa waxaan tagaynaa waxaan lahaa inuu iisii karsoomayo shaahigayga sidaan u samaystaan iyo tusaa asxaabteedii ee lasii socdaa okay boorishka waa noo sii karsoomo waa asxaabta dibka dhinacana ii daaran tahay beebiga inoo soo kacana raba video anaan ii boosiyo maxaa lahaa final seedka walaalaheygii ka qaad screenshot saasuu u yeelaa shaahi aan ka subsalaa qaanda oo yariisa halkan ku haystaa qaando maxaan jeclahay strong aan jeclahay ani sigoo bacabeebeen way haayaan final seedka laakiin ani dalalaan soo gadgataa markaa saas aan ugu shubay inta maxaan ku haystaa malabaan ku haystaa sidaa ujeedin malabkan anaa ku shubtay dhalada maxaa ku haystaa inta fargeeti aan jeclana ku isticmaalo
waxyar aan ugu baahanahay. That's it. Waa ujeedin somaha saasaa ugu shubtaa ani dartaada qaanta kusoo qaada ani si fiican u baahanahay because vanilla seedka naftigiisa markaan asxaabteedii macaan waan soo carfayaa. So marka maxaan sameeyaa biyo karkaraya maxaan ku hayaa oo jalmad ah. malabkeega si fiican ugu rugaa ama si fiican ugu gedgediyaa malabkeega. waa ka asxaabteedii maxaa la inoo oo mashaariig noo sii karsoomay intaan isku sii dhiimayaa suuqaacu waa ujeedin diyaar waay dhinac mashaariig aan tageynaa ila sii socdaa. marka asxaabtay sidaa ujeedin buurishka maasha Allah kusoo buxuyaa laakiin ani weli inaan sii kariyaan jeclaan jeclo waxa oo dhadhanka dareemayo biyo yaraan ku daraa. haddaa rabtaad caano ku samayso dadka caanay ku jeclaan qaar ani biyaan ku jeclahay. haddaa rabtaa sokor ku darso aniga malabaan jeclahay. marka soo jeedin maasha Allah okay wax yar aan soo badbado kabacdi diyaareen oo noqonay. marka maanta baby Zahir inuu jiifo babygeegi aan rabaa inaan ka faa'iideysto asxaabta. easy ma aha marka baby riis aan haasataa iyo video aad u adag tahay. maalin kasta waxaan jeclahay inaan soo duubo. marka maxaan sameeyaa jikadaan keensadaa babyga. marka maxaa lahaay bagigiisaan ku dhaxriraa waa u sheekeeyaa waa u hadlaa waa u dheelaa aan ku dhahayna maasha Allah usigana waa farxaa waa aamusaa. markaas intoo aniga arkaa usiga oo kale meeshiisu ku dhex jirnaada. marka aabihiisina aan ku dhahay waxaan dhahay aabihiisa qabso. marka qabso waa kaga waa ku ooyaa maxaa lagu qabsalaa baatigeegi baati aan iska siiyo markano wuu ku qabsalaa Maxamed taasoo ku sabraa. haddii ani meesha aan joogo agtiisa aan u dhowahay baby wuu fi okay waay. أنا مركز أستعين جعلهاي أو أجيدين ديار واي وأخذوا قوقات ما يملهم جدي أستعين جعلهاي. نحن نسميها بورش كان سوق هذا ناس كان عامو كوجليا بورشتا أنا مو كجعلي ما كجعلهاي أنا بيكو سميستو. هذا بيبي نوجيس أما عافيماد هلتي أهاني هذا دتك ربان دايتي وكجران أو ربان ناس عاتيان سانا أسمع سكتا أديكو كدارين عاني إيو سكر إيو أوكي أنا أسمع ستا سويحي وكوفي عنيا محالا بوريشكا ماركنا وصومالي مركي لجوغو ان هذا انت إنجليزكي إيو بدماهان يوروب قبلها عد أمر بمقالان ما شاء الله بصوبحي marka naasaha aan oo geliya waxa la hayaan hilibka saxaafta marka saxaafteedi hilibka naaska aan ma sha Allah tabaaraka Allah ku geliya hadaabta malaba ku shubakata wax yar malab sida uu arkoosi saas intaas ka badan aan ku darsaday tafiiqariis waa ujeedin tafiiqariiskas oo farkeetiga aan sameeyo because farkeetiga saana ku jeclahay malabku aan ugu daray waa ujeedin inta maxaan ku astaa qarfo arafo ka dhiga asxaabta dhadhan ku yeela hadii ma macaana jecesha shaa'id qarfaha macaan uu ku geliya halka maxaan ku astaa strawberry gabdhaha oo iscaatayaan hadarta aan caato kana saana u sameeyay هذا ربطان بيبيجا الناس أنا نكوها لا هكذا عافيماد والشرح ما هو عندها لقى عنوة ما هو وحان سميها عندها لقى عنوين واكاي أردت أنه استرابيري قد ما العافية
waa ka asxaabteedii diyaar waay maxaa lahaay shaahigaani tusaa si fiican okay asxaabteedii sidaa u jeedin quraac maasha allah waan diyaarsanay intana shaahigii aan ku haystaa sidaa u jeedin waa ka asxaabteedii quraac oo maxaa waaye oo maasha allah tabaarakallah kaali iska arag waaye oo caafimaadna ay ku tahay healthy ahaanimo haddaa ku jirta iscaateyska dadka rabaan iscaateen saas u samaysan karaan quraac haddii oo tahay naas aan Nuujis markan waa rabtaa naaska caanaha inaa ku kordhiyo beebiga saana u samaysaa shaahigan naaska caanaha caadi ma naaska caanaha aad u geliyaa sida oo igu soo cogsateen Aamina noo soo sameey ay dhahdeen maxaa lahaay shaahiga sida loo sameeyay marka aan saas aan u samaystaa tarmuuskan ama tarmuuskan leeyahay kana isoo weydiisin oo ogahay jilmadan maxaan ka gatay asda hadda ingiriiska aad joogtaan astaan ka gatay maxaan ka bixiyay 10 pound aan ka bixiyay lacagta ingiriiska 10 pound aan ka bixiyay jilmadan wuxuu leeyahay magaciisa user oo leeyahay dhaxdiisi macdankan oo leeyahay kana waa magaciisa waay macdanka sida u fahantiin markii ku shubtaa caleenta ama markaa ku shubtaa maxaa lahaay murmuraha hoos mu degaayo bakeeriga ma ku galmaayo ma jida murmuraha waa kana shaahiga oo caanaha naaska caanaha geliya ay soo weydsateen ay ka soo cogsateen waa kaay saana u samaystay sidaan u dhahay astaan ka gatay online kan waan iga fiiriyaa maxaa la hadii online ka hadii Amazon ka email ka laga helayo usigane 10 baan ma sidaan u dhahay aan ka soo gatay asta aad u fiican oo ku shubalaysa la bii karkaraayo dhac soo maxaa rajay doonaa inaa ka hela doontiin quraaceygi caafimaadka iyo naaska caanaha ku kordhiyayo hadaa ka hashin videogan thumbs up sameeya asxaabihiina la share gareeya channelkayga ku cusubtaa subscribe iyo kambalelka ku xiji sidaan video kasaan u soo geliyo qofka ugu horeeya ka naqata sidoo kugu soo gaaro maxaa lahaay comment ka bixi maxaa ka hashay su'aal ma qabtaa hoos meesha hoos markano comment iga soo bixi beelka taabta beelka micnihiisa maxaa video kasaan soo geliyo sidoo inagu soo gaaro هذا محار وعناني له always stay Jabiiba هذا محار وعناني له مع السلامة guys bye